berberi way tirigato horay u talabsato wax weyn baa u taabagalay berberi way tirigato horay u talabsato wax weyn baa u taabagalay tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro adduunyadu adduunyadu way tarto wiitunka wey lahaa waxay tartan ugu jiraan inay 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 talisyada dhigtaan tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro adduunyadu adduunyadu way tabto wiitunka wey lahaa waxay tartan ugu jiraan inay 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 talisyada dhigtaan ku soo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aanu diiradda ku saarayno horumarkii iyo qorshayaashii lagu horumariyey magaalada Berbera laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii qaybta ka ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Haaji Yuusuf oo ka mid ah golaha hadda ee degmada Berbera waxaanu eegaynaa arrimaha bulshada waxyaabihii ka hirgalay muddadaasi dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyaha maadaama uu xilligan yahay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera mar kalena u sharaxan yahay inuu hoggaamiyo noqdana xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera xilligan bulshadu u hadaaqayso xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Haaji Yuusuf sanadkii 2012-kii ayaa waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii fara ku tiriska ahaa ee ku guuleystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera kadib markii bulshada ku dhaqan gobolka saaxil ay u aqoonsadeen inuu yahay xildhibaan hagi kara hanan kara xilligaasi kursiga golaha deegaanka degmada Berbera horumarin kara gobolkaasi taasi beddelkeedana samayn kara isbeddello badan oo Berberi ay kaga horeyn karto dhiggeeda gobollada kale hase yeeshee 8 sano oo ka mid ahaa xildhibaan Cabdirashiid golaha deegaanka degmada Berbera maxaa u qabsomay ama uu ku suntan yahay bulshada ay maalintaasi dooratayna maxay maanta ku sifaysay ama ku sifeeyeen hase yeeshee Berbera ruuc qarni maanta waa sidee farqise noocee ayaa u dhexeeya 2012 ilaa 2022 hase yeeshee guushii golaha deegaanka degmada Berbera 2012-kii ay ku hageen xildhibaanada hadda jooga waxay Berbera noqotay mid ka soo kabatay dib u dhac aad u weyn iyadoo la talaabsatay ama badhaaftay gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliland Berbera waxay horumar ballaaran ka sameysay dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale wadooyinka taasoo dhismayaasha hadda laga hirgeliyey ee hadda yihiin kuwa la talaabsaday wadamada horumaray Berbera oo ah maran ganacsiga si weyn uga dhex muuqda geeska Afrika badda cas ayaa waxaa ku yaala goobo badan oo taariikh iyo sidoo kale marsada caalamiga dekada Berbera marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana mudana meshay ku taala muhiimad weyna muftaximeeyey hase yeeshee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxay qayb ka yihiin hirgelinta wadooyin casri ah iyo dhismayaal la jaanqaadaya kuwa caalamka kuwaasoo bartilmaameed u noqonaya sidii caalamku ugu soo xidhan lahaa magaalada taasoo imikana ay muuqato sida indhaha caalamku u soo eegayo magaalada Berbera haddii aynu intaasi ka nimaano waxyaabaha lagu horumariyey magaalada Berbera maba ay kaga tilmaaman tahay dhiggeeda gobollada kale hase yeeshee xildhibaanadaasi ku suntan Berberada cagaaran waxaa mar kale si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu mar labaad u sharaxay yahay golaha deegaanka degmada Berbera musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Haaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera isagoo sidoo kalena ah gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera tilmaamayna inuu u ordayo doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto 23 May 2022 taasoo bulshada reer Berbera ay mar kale u cumaamadeen inuu mar labaad hoggaamiyo gobolka saaxil si ay magaaladu ay geediga horumarka ay hore ugu sii tallaabsato iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xildhibaanka maalinta codkana ay u huri doonaan haddaba bilowga hore aan milicsan
ogaano sida uu ku bilaabay ololihii doorasho ee 2012 ee uu ku guuleystay guushii ka dhalatay iyo waxa laga dhaxlay iyo maanta berberada cagaaran waxa uu ka hirgeliyay. Aan milicsano marka hore ololihii doorashada ee markaasi uu ka sharaxnaa xisbigii mucaaradka u ciide ee uu ka soo baxay iyo nidaamkii iyo qaabkii uu waday ololaha, taasi oo muujisay isbeddel horumar waara lagu gaadhay, taasoo maanta midhaheedii ay berbera guratay. Xafiiska Maya ka markaas tiraahda gal albaabkiisa qofkii arkay ma arkay albaabka laga galo xafiiska maayarka iyo albaabka laga galo jeel magnuurku waa isku mid shabagaa birtaa meesha waanu ka qaadaynaa shabagaa birta ciya hada waxaa caalamiga ay ciya anigana degaadi ogaada wasalaamu calaykum waxaan ku guuleysanaa waxaan wax ka qaban doonaa laydhka waxaan wax ka qaban doonaa biyaha waxaan wax ka qaban doonaa caafimaadka waxaanu 24 saacadood u adeegi doonaa oo si wanaagsan wax ka qaban doonaa laydhka waxaan wax ka qaban doonaa biyaha waxaan wax ka qaban doonaa caafimaadka waxaanu 24 guushaasi kadib shaqo dheer oo uu ka qabtay golaha deegaanka ee degmada Berbera dhanka horumarka. Markaynu eegno waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kor u qaadka horumarka wadooyinka iyo bilicda magaalada Berbera ee u qaybta ka ah Xildhibaan Cabdirashiid, maxaa iyadana ka hirgalay? Bal aynu eegno shir jiraayid oo ku qabtay magaalada Berbera oo maalintaasi uu kaga hadlay waxyaabaha isbeddelka weyn ka muuqda ee Berbera ay ka hirgeliyeen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeena Berbera iyo gobolkan saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummadii Ilaahay abuuray madow iyo cadaanba ay ma jiranayaan. Haddii aan ka hadlo for example aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu uu gaaray shaqaalaha dowladda hoose waxaan ugu nimid 700 qof golaha deegaanka markii xilka la wareegay 2012 aakhirkiisii, haddana waxaa ka shaqeeya 2000 qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa 4 goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo wadooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay ciidamada kala duwan dowladda hoose ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto. Maalintii dhawaad waxaa markhaati ka haydeen 4 gaari oo halkan lagu wareejinayay wasiirka arrimaha gudaha qaar ka horreeyayna way jireen. Inta haddii aan ku dhaafo dowladda hoose shaqo abuurka magaalada, dalkan 5 mashruuc oo waaweyn oo Soomaaliland ka socda, 5 tuba Berbera ka socdaan iyo gobolka saaxil. Hay'adda DP World ee Imaaraatiga dikada maamusha shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanayeen doonayna inaan ku hadalo shaqaalaha. Qofkii shaqaalaha ahaa qaadan jiray for example 1 million Soomaaliland shilin oo dhiganta 100 dollar, maanta 20 million buu qaataa iyo dhowr 10 million. Shaqaalaha uu shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ay DP World kordhisay muddadii ay dikada maamulaysay oo u badan reer saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship oo u tababar u socdaba. Shafa Al-Nahda waa shirkadan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaalaha oo reer Soomaaliland baa u shaqeeya. Waa shaqo abuur. Ajnabiga ka badan. Waayo xirfadii inagu dekedaha lagu dhisayay ma lihiin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airport-kii ugu weynaa Soomaaliland ama Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ah Berbera laga dhisay. Wadadii Berbera corridor ee Berbera wajale gobolkan saaxil bay ka bilaabanto waa tan socota. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horeeyay shalay bay soo gaareen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera 2 sanadood ee ugu dambeeyay $1,800,000 ayaa la geliyay.
oo biyo ballaarinta lagu sameynayo 8 eelo waa laga qoday berberi muddo 2 3 sano ka hor biyo la'aan bay ka cabanaysay laakiin maanta ka cabanmayso leedhka hadii aanu ka hadalno leedhku halka kilowatt ee Soomaaliland berberi ugu jaban yahay berbera ayuu ugu jaban yahay isbadalo ay la socdaan siyaasada kala duwan oo berbera lagu horumariyay taasoo ay ka marxaatay kaceene madaxdi kala duwaneed ee soo martay Soomaaliland laga soo bilaabo Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hadda jooga Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Shire Seelici oo golaha deegaanka ee degmada Berbera si weyn u amaanay bilicda iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta ee Soomaaliland Development Fund dalka qabuuti siiyay barbara mudana mudana meshay ku taala sida ay mashaariicdii golaha deegaanku ay u fuliyeen maanta la taagan yahay isla markaasina uu ordayo golaha deegaanka degmada Berbera sidee jawigu yahay xaalad noocee ah ayaa bulshada reer Berbera iyo sidoo kale dadweynaha tiro badan oo u helan inay cod ka siiyaan maanta codka ay bulshadu uga marxaati kacaysa munaasabada noocee ah ayay bulshadu ku qaabilaysaa xildhibaanka balaaynu milisana iyagana kelmadaha iyo sidoo kale weeraha dhaxal galay ee siyaasiyiin mas'uuliyi ku suntan hagida bulsho ay maanta ku qaabilayaan inuu Cabdirashiid noqdo xildhibaan Cabdirashiidna waxa kulli aynu ognahay inuu yahay xildhibaan aynu soo aragnay imkana musharaxa hore inuu soo tijaabinay haddaan been la sheegaynin Cabdirashiid anuu intan ka aaminsanahay ama aan koogahay waxa weeyaan xildhibaan bil haqqatan ku haboon shaqada la socday ana la soo baxay kan kalena waa la soo baxaya labada xildhibaanba waxaan leeyahay beesha dareeyaan beesha dareeyaan waxaan leeyahay hadda yoobine dooga soo buxiyo deerta soo raac deerta waxa leeyahay ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay maanta halkan waa saacadnay aniga waxa ii farxad maanta Cabdirashiid Xamed Haaji Yuusuf xambaradu horta waana bin malxiis u aha inaan caawana ka qayb galo xafladiisa aad iyo aad bay sharaf ii u tahay ma ahan dareeyaha loo qoro Muuse umay soo bandhigine murashixiinta kale tartamayna waxbay tuseen oo murashaxa hadii xaqaa la wada fadhiisto waxa la ila Soomaali laabo way fadhidaaba la ila xaqaa laakiin xaqaa hadii loo saaro afar talooday wax ka badan waa reerkii waxbay gaba maqlo ogaada baa la ila marka aan waxa arkaysaa ila reerkii odayaashiisi la soo qaybaha kale aanu kaga hadli doono hoggaaminta xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Haaji Yuusuf